بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورسو بملكستو أجوكتان كسو دواد برامجك محا عصب وهذا هنو كلادو قبرتين بارتين برامجك وحانكو يجي دونا وراركي وقودن بيا دونيدا كوبادا عاكتا وحل غيري عالم كان ينصدو كلاسو قادن دونا وحيابا بدن وكساب سنو ساكا لغا قري ايا كاقبا برامجك وادكو داوان دون تانصدو كلاكو رمدي حيساها بدنا العياري إسرائيل بريبكا كوبكا دونيدا لاتين أمريكا يغوي عياريانو ميسي يعوري بحولكي سارجنتين أو عياري تشيلي سانشيس أي كورتاكي وليبا محا كدعي أبينكي حاليتولي تالذي مرادونا يوليبا كل مدي العياريان إيجي دونا وحبادا نيدي كاكشيجي دونا وليبا سوقي أيانو كور مري دونا كوا يكوا كلنا برنامج كمحا عصوبيات كاكبوغا دونتان kulanti wanaagsan xiyaarteena meel kasto oo joogtaan hadii aad ku cusubtaa barteena fadlan subscribe no saar hadii aad roo xidnayna like nagu dhiirigeli dhamaantiina si share garay aad dhamaantiin aanu ku bilownayna adiga kubada cagta Spurs waxa leeyahay saacadaha soo aadan war cad ayaa ka soo bixi doona nadigaas Spurs la markaana magaalada London adiga ku ciyaarta garaha waqooyigeeda war cad ayaa mustaqbalka ninka Conte iyadu go'aan ay ka gaari doonta markaana waxay dhihi doonta ninkan imo walbaabada ay u fureen saacadii ugu dambeeyay horumar weyn baa laga dareemayaa baa leeyahay waa hadaladii u dhaxeeyay Spurs ninka maamula yahuudiga Daniel Levy iyo waliba ninka kale Antonio Conte warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninka inuu ku fariisan doono kursiga kaydka kooxda kubadda cagta Spurs saacadii la soo dhaafay si weyn ayaa marka la isugu fahmay qodobo dhowr oo laga wada hadlay xitaa ninka waxaa loo ballan qaaday shuruudo dhowr ah isagoo sidoo kale shuruudahaasi ka mid ah ninkii Harry Kane ahaa isaguna sii joogo isla markaana meelna uu sanaadin ninkan ayaa doonaya kooxda inuu kacdoon ka sameeyo isla markaana xidiga jooga hadda uu ku sii hayo kooxda kuwa kalena ka diro kuwa cusubna kooxda uu keeno tobriyo ore kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa isagu doonaya hadda in uu kacdoon kale ka sameeyo naadi kale oo Ingiriis ah kadib markii xilaleedkii hore naadiga kubadda cagta Inter Milan uu keenay horyaalka waddankaasi Italianiga kadib 12 sano oo koobka iyadoo isan arag hadaba waxa la leeyahay iyadoo dadaalkeedii isugu geyn doonta ninka Conte kadib markii la hadda cagajid dareemaya ninka la yiraahdo Pochettino oo naadiga kubadda cagta ee PSG ku dhaganta wali lagu ma heshiin baa leeyahay sheekada PSG waliba ninka Pochettino iyo imaanshihiisa kooxda kubadda cagta Spurs. Mason Mount ayaa aabihii isagu marka warbaahinta la hadlay waxaana uu soo bandhigayaa sheeko dhex martay isaga iyo wiilkiisa kadib markii soo gabagabowday ciyaartii finalka koobka UEFA Champions League lagu qabtay Porto markaasoo kooxda kubadda cagta City lagu lagday gool iyo waxba sidaasina Plo markii labaad iyadoo lagu calay masaaray koobka UEFA Champions League waliba xitaa City ayaa wacdara lagu dhigay markaasoo wiilka Mason Mount baa saaxira isagu baasay kadibna wiilka Kai Havertz ayaa ka taqallusay oo u qabeeyay ninkii Ederson muraayeshaha hadaba aabaha dhalay Mason Mount oo isagu warbaahinta la hadlay ayaa la tilmaamayaa ninkan isagu inuu soo bandhigay sheekadii dhexmartay isaga wiilkiisa wuxuu yiri ciyaarta gabagabadeedii waxaan la hadlay wiilkeygii waxaan ku yiri waxaad ku guuleysatay dabcan koobkii UEFA Champions League miyaad rumaysan tahay markaa sidaa inta yeegay wuu yiri haa waan rumaysanahay waliba xitaa ogsoonow horyaalka Premier League waan ku guuleysanaynaa sidaas anagoo Chelsea waan ku guuleysanaynaa buu sidaas leeyahay wuxuu yiri xitaa horyaalka baan ku guuleysanaynaa oo Premier League baan qaadaynaa waan ku kalsoonahay buu leeyahay marka sidaas buu isagu tilmaamayaa wuxuu yiri arin cajiib ah buu yiri waliba xitaa Mount wiilka wuxuu yiri aad baa markaan ugu farxay guushiisa sidoo kale wuxuu sheegay reer blues oo idil inay ugu farxeen waan ka fakari doonaa buu yiri wiilka sidii marka xilareedka kale ay ugu la guuleysanayeen kooxda kubadda cagta blues Chelsea koobka Premier League waana waxa uu isagu doonayo buu leeyahay wiilkayga ballan buu qaaday oo uu leeyahay Premier League haa waxa la keenay doonaa garoonka Stamford Bridge oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea wararkii ugu dambeeyay laga helay xulka qaranka waddanka Ingiriiska xaalkiisu ma qorux badna dharbaaxa kale baa ku dhacday Ingiriiska baa leeyahay ninka la yiraahdo Jordan Henderson ayaa isaguna laga dareemayaa wili dhaawaciisu in 100% uusan ahayn isla markaana Euro laga baqayo dhaawaca markale inuu ku sii siyaado hadii marka isagu ciyaaro koobkaasi shabakada dadsanay waddanka Britain ayaa waxay ka hadlaysaa xaaladda xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska marka ugu horeysa ninka la yiraahdo Henderson Harry Maguire labadaba xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska waa lagu dareen Southgate wuxuu sheegay in labaduba uu soo xushay isla markaana qayb ay ka ahayn xidiga xulka qaranka waddanka Ingiriiska wuxuu yiri caruurtan oo yiri wiilashayda hadii iyagu ay awoodaan xulkeena inay nagu caawiyaan waa muhiim buu leeyahay gesa kale Southgate ayaa isagu wuxuu sheegay in xidiga la yiraahdo Arnold gibi ahaanba isagu marka uu ka maqnaan doono gibi ahaanba xulka waa laga saaray ninkaasi Ken Henderson ninka la yiraahdo tan iyo bishii markaasi Febraayo wiilkan isagu muusan ciyaarino waxa la arkay marka ninki markii ugu horeeyay kulanka Australia isagu
Lisbon isagoo noo ciyaaray isla markaana ninkan wuxuu u baaday marka in la baaro wili dhaawaca ayaa laga baqayaa marka inuu isoo ku soo laabto mar rumaysnay buu yiri cadaalad inay tahay Henderson isagoo xulka in laga saaro wiliba xitaa waan arki doonaa buu leeyahay hadaba xidiga xulka qaranka wadanka Ingiriiska ayaa dal ugu jira sidii ay ula tartami lahayd xidigaha kale ee dunida laakiin waxa leeyahay xaalkoodu ma qurux badnaa Ingiriiska sanadkan oo ninkii Arnold ahaa gibi ahaan buu ka baxay waad aragteen ugu yaraan 6-7 ilaa 7-7 ayaa la tilmaamaya dhaawac dhanka muruqa isagoo ku maqnaan doono ninka walaa Liverpool oo dhamaadka Euroga haduu sidii ka dhaawacmin taasaba markaasi aba mahad joogtaanba maxay yeleey hadii waqtigan uu dhaawacmo labada bilow isagu markaas ka jiifayo horyaaladii waa xirxireen laakiin markay idin furmaan wararku way idin ku badan lahaa hadaba nadii kubada cagta Liverpool ayaa leeyahay wiilkeedu waa dhaawacmay dhibaato kale ayaa soo gaareysa baa leeyahay Ancelotti waxa uu isagu doonayaa shaqo adag baa leeyahay isagu inuu ka qabto guriga Malaki isagoo toddobaad kaliya jooga ninkan ayaa loo dhiibay shaqada kadib markii kooxda kubada cagta Madrid ay aqbashay iscaziladii ama istiqaaladii uu keenay Zinedine Zidane kaasoo isagu ka tagay kooxda kubada cagta Real 24 sac ayaa laga jooga markii Madrid ay soo bandhigtay ninka la yiraahdo Carlito Ancelotti ninka oo isagu ah Mr. Ladasimo koobkii 10aad ee koobkii UEFA Champions League isagu uu keenay hadaba Valdebebas iyo shaqada ka bilaabaya baa leeyahay waliba xitaa qaarkood Madrid waxay aadi doonaan koobka Euro waliba kuwa kale waxay aadi doonaan koobka markaas isreebreeb koobka dunida fiiriya marka leego Madrid xidiga dhowrba xulka marka Euroha ka aadi doonta Varane ninka la yiraahdo Benzema ku darso Modric Courtois Hazard Alaba iyo Lunin inta waxay ku marka xulka qaranka aadi doona xulalkooda bay aadi doonaan Yurub ay ka qayb gali doonaan imma Federico Valverde wiilka Casemiro Militao ninka kale Vinicius Junior iyo xidiga kale waxay ciyaari doonaan koobka dunida ayaa la yeeqay qarkoodna Rodrigo xitaa wuxuu isagu ciyaari doonaa daayirada xulka Brazil isreebreeb koobka dunida ayuu ciyaari doonaayo marka xidigan waxay marka Madrid qarkood kuwa bixi doona xulkoodana marka caawin doona marka ninka la yiraahdo Carlito wuxuu doonayaa xidigiisa inuu kala saaro inta joogays inta baxaysan isagu arko waxa leeyahay xilareedkii hadda soo gabagabeeyay xidiga Modric wuxuu kamid ahaa xilareedadiisi marka ugu fiicnaa bal ugu daqiiqada ciyaarista badnaa marka leego waan xilareedkiisii labaad ee daqiiqadaha ugu badan isagu ciyaaray tani intii uu yimid xilareedkii 2013-14kii ogsoono 13-14kii ninkan 28 jir buu isagu ahaa ninka hadda 30 iyo marka 50 galaya farku isagu ciyaar halka xilareedkan la tilmaamay 3721 daqiiqo isagu inuu ciyaaray marka laga hadlayo daqiiqada xilliyareedka waliba xitaa ogsoono nadiga kubada cagta Real Madrid kulamo dhowra ayuu isagu marka la guuleystay door weyn buu ahaa ama fura buu ahaa hadaba xusuuso ninkan waxa leeyahay Croatia isagu dhashay xilliyareedka cajiib buu ahaa ay markaasii daqiiqada ugu badan isagu ciyaaray laakiin xilliyareedkan Madrid dhibaato adag bay kala kulmi doontaa Modric baa leeyahay sababtoo ah wiilkan wuxuu aadi doonaa koobka qaramada qaarada Europe Croatia buu isagu ciyaari doonaa okay marka ay sidaas tahay baa leeyahay sodon iyo shan jir isagoo ah Carlito Ancelotti awood ma u leeyahay baa leeyahay in marka ninkan uu Euro soo ciyaaray hadana kulankaas isagu marka inuu fursad siiyo shabakadaas waxay leedahay dhibaato adag bay ku noqon doontaa Madrid waxay soo bandhigtay hidmaabka wiilkan meel kasta isagu waa tagnaa waxa leeyahay Federico Valverde ayaa ah laacibka ugu dhow bedeli karaya sababtoo ah bedel kale ma qabto Madrid waxa leeyahay wiilkan isagu aad bay u kala duwan yahay marka Federico Valverde iyo Modric la isla barbardhigayo hadaba geesta kale shabakadaas waxay tilmaamaysaa in sababo korona ku aadan xidig bedelkiisa aan loo helin waana waxa keenay markaas Bayos iyo Uribe Odegaard in kooxda lagu soo celiyo la yiraahdo ilmahaas baa la aaminayaa hadaba nadii kubada cagta Real Madrid waxa leeyahay Modric in xulka uu ku biiro xulkan uu ciyaaro dhibaato adag ay kala kulmi doonto ma dooneyno hadda markaan aragno wiilka la yiraahdo Odegaard ayaa fursad la siin doonaa isaguna si loo nasiyo ninka Luka Modric maadaama xulka yuuraha isagu matarayo nadiga kubada cagta Manchester United ayaa doonaysa wiilka la yiraahdo Jadon Sancho markana dadaalkeeda iyo isugu geyn doonta sidii wiilkan heshiiskiisa uu soo gabagabeyn lahayd wiil la hadda ma jiro wax dalab ay gudbisay Manchester United Jadon Sancho ku saabsan shabakada Express ee waddankaasi Britain waxay tilmaamaysaa sa Jadon Sancho isaguna waafaqay ama ogolaaday heshiiska shaqsiga ee Man United laakiin mushkiladu waxay tahay in la hadda ma jiro wax dalab oo labada naadi marka awooday isu mariyeen laakiin nadiga kubada cagta Manchester United ay United waxay doonaysaa heshiiskiisa inay dadar gelisoo maadaama heshiiska shaqsigaba hore u la heshiiyeen wiilkan hadaba
inuu xalleeyahay Dortmund ayaa labsadeedaba diyaar ay u tahay sida ugu degdeg siimaha badan inay wiilkan farta ka saarto Manchester United sababtoo ah waxay doonayaan bedelka laacibkan iyagu inay soo qaataan isla markaana safkooda ay ku xoojiyaan dhaqaale fiican iyagu helaan. Jadon Sancho ayaa Dortmund markaas iyadu kaga biiray kooxda kubadda cagta Manchester City oo City buu ka tagay, laakiin Haaland baa kooxda isla Haaland ma doonayaan inay iibiyaan, xilaleedka dambe bay doonayaan inay iibiyaan, way sii haysan doonaan baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay Carlito Ancelotti isagu go'aan buu ka gaarayaa ninka la yiraahdo Isco. Isco Alarcon ninkan waa uu ku sii hayn doonaa Ancelotti nadiga kubadda cagta Madrid baa leeyahay, sababtoo ah waqtigiisii hore waqtigan horta farqi baa u dhexeeya canug yar oo dhuudhuuban oo markaasi uu derbi ka boodayo aan kala jecleyn buu ahaa, laakiin maanta wuxuu u yimid nin yaroo marka caanaha koosto sidau ugu cabaya kursiga kaydka balbalaartay ninkii oo ballaartay buu u yimid ninkii Carlito ahaa. Markuu yiri markuu gacanta saa u saare ruuxinii uu see wax ka wihiinii xaalka see waaye, markuu yiri war wuxuu yiri nio gadaasha meelaha koosta iyo nidaba markaa sidaan isugu waday xaalku si iga noqday. Marka ninkii horta ninkii maaha Carlito Ancelotti wuxuu doonayaa baa la yiri waqtigiisa labaad wiilka fursad inuu siiyo, isla markaana Zinedine Zidane ayaa kuwaadkiisan iyo xilareedkii markaa hadda soo dhamaaday kooxdu ka tagay in uu iibiyo ninkan, ama ugu yaraan xilareedka cusub hadii uu sii joogayo inuu iibiyo. Laakiin ninkan dad badan kama qaba leeyahay inuu soo nooleeyo waayihiisa, keligiisa maaha xidigo dhowra oo nadiga kubadda cagta Al Malaki Madrid ah ayuu soo nool doona markaana fursad siin doona bal leeyahay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Madrid waxay soo nooleyn doontaa waayaha Bale ninkii ahaa markaasi Marcelo iyo waliba rag kale nadiga kubadda cagta Madrid laga yaabay James Rodriguez taa inuu idin soo celiyo. Marka Ancelotti waxa leeyahay isagu wuxuu diyaar u yahay in ninkan uu fursad siiyo isla markaana u ciyaaro, waliba xitaa xidigo dhowr baa hadda soo laabtay oo Ceballos ku jiro ninkii Odegaard ahaa Madrid labsadeeda, iyadaaba rabtaba olola lagu nadaafadeeyo oo laga shaqeeyo kooxdu. Martin Odegaard labsadiisu waa hadlay wuxuu yiri Carlito Ancelotti maadaama ninkan isagu kooxdu yimid waa nin ijaabi ama positive, nin fiican oo xoogaa war wanaagsan ka soo baxay buu leeyahay ninkan. Marka uu arki doonaa buu leeyahay Arsenal buu ka tagay ninkan, Arsenal la shalay tolobay sheegtay Bernabeu ninka waa ku laabtay Odegaard. Manchester United iyo waliba naadiga Manchester City lagu daray Chelsea ayaa heegan buuxa galay kadib markii odagii karooma ahaa la yiri Barcelona laga soo dafaya. Barcelona oo karooma laga soo dafaa, karooma waxaa la yiraahdaa ninkii Alex Muriba, wiilkii Alex Muriba hadii laydinka soo dafo tan idinku dhacdo waad yaabi doontaa reer Barcelona. Manchester United iyo City iyo waliba Chelsea saddexduba heegan bay ku jiraan baa leeyahay. Wiilka Alex Muriba ayay doonayaan iyagu inay soo qaataan reer shayaatiin alxumur ama City ama xitaa nadiga kubadda cagta Chelsea. Wiilka xilareedka waa ka tagi karayaa baa leeyahay. Wiil ilaa hadda ma jiro wax heshiiso, ilaa hadda waxay dalbanayaan dhaqaale in loo kordhiyo mushaaraadka heshiis rasmi laga saxiixo. Marka wiilina ilaa hadda nadigu ma ogolaanin baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Manchester City waxay xiriir la sameysay wakiilka xidiga Frankfurt uu ciyaaraya marka la yiraahdo Andre Silva. Pep Guardiola ayaa u arka bedelka Sergio Kun Aguero wiilkeenu ku xoojin kara safkiisa isla markaana horyaalka mar kale ugu guuleysan karayaan. Atletico Madrid ayaa sidoo kale hardan adag bilowday isla markaana doonaysa wiilka inay qaadato. Goolashii waa ku yaraaday iyaguna Suarez ay meelaha la wareegeen, waxay doonayaan xidiga kale in safkooda ay ku xoojiyaano. Marka waa ka nadiga kubadda cagta Sevilla waxaa leeyahay iyadu waxay doonaysaa in Alexis Sanchez ay soo qaadato kooxda kubadda cagta Inter Milano. Warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan xidigii hore naadiyada Barcelona ahaana kooxda Arsenal ahaana Soomaada maqlin jiray kuwa jaga markaa weydiisa ku sheegaya aniga ahna hadda marka Sanchez urkiis waxa weey Sanchez oo ah Barcelona ahaana Arsenal ahaana Man United ahna nadiga Inter Milan kadib waxa uu ku biiri karaya kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Warkii ugu dambeeyay markaa saas bay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee iyadu marka Arsenal wiilkii u ciyaari jiray ayaa hadda Sevilla aadi karay baa leeyahay. Barcelona waa soo maray wiilka ogsoonow ninka kale ee caanka ah isagu la yiraahdo Rakitic halka buu ka ciyaaraa. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa leeyahay waxay doonaysaa wiilka Saul Noguez inay soo qaadato. Ogsoonow Bayern Munich ayaa doonaysa wiilka 68 milyan baa lagu doonayaa. Hadafkii Manchester United isagu waa ogolaaday inuu ka tago baa leeyahay nadiga kubadda cagta Atletico. Waliba xitaa ogsoonow Saul Noguez wuxuu ogolaanayaa Bayern Munich inuu ku biiro, warar qaar soo baxayaan. Wararka qaar soo baxayna waxay sheegayaan Saul inuu ogolaaday inuu ku biiro Bayern Munich. Bayern Munich bal kale markaas aad adiga balsha waxa way koobla ma bixisid Bundesliga-ga iska daldalo, BB-ga iska qaado,
وحوق ماشي مجونا لبزك يوم دورت هنا لقول لك تقول فنيسين هل كاس كتك قول الله ديك الإنجليز كو كور إيري سعوى سيتي وحاس ماشي سوقيسي تبرلا ليفربول شهر كيسان يا جمبيوني سيقي سو بحيوه كده مانجستر مان انت قدن بي سو كور إيريسا أرسنال يتوتنهم اسكبت دافو كواس جلسي هاد وريال كو كور إيرتو عارك تيدو سي عالي نفت وريال كم سو بحيسا وريال كم سيم سو بحيسا جمبيوني سيقي يكي قار تشكدو مركب بريمير ليغا واقصيها نيهو ها باير تاد اسكجوك لكن United ayaa doonaysa bal leeyahay 67 million ilaa 68 million bay ku qaadan kariyaan nadiyo kubada cagta ee marka Liverpool ayaa joojisay wada hadaladii marka heshiiska lagu daray la Alisson Becker bal leeyahay warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan mar dambe ayaa dib loo furi doona buugiisa bal leeyahay ninkii heshiiska lagu cusboonaysiinayo BBC waxay tilmaamaysa hadaba Liverpool in dirada ay saari doonto oo la dhowro xitaa Liverpool horti heshiis badan bay dirada saari doonta waxa kamida go'aanka marka Salah go'aanka Mane xidigaha bixi doona kuwa si joogi doona mashruucda bay dirada marka saari doonta xitaa Alisson Becker isaguna waa leegi doona hadaba Fabinho waa maqliisay marka heshiiska lagu dariyo geesta kale nadiga kubada cagta ee marka Leeds United wiilka u ciyaara ee leeyahay Rafinha Liverpool ayaa hadda ku fakareysa darab inay ka gudbiso wararkii ugu dambeeyay Liverpool waxa leeyahay ninka Leeds ee Rafinha ay marka dalab rasmi ah ka gudbin doonta sidaas waxa tilmaamaysa Evening Post ayaa tilmaamaysa waxa nadiga kubada cagta Liverpool waxa dhici kareysa wiilkan iyagu inay garoonkeeda Anfield keenan aad bayna u daneynayaan baa leeyahay Liverpool waxay daneynaysaa wiilka safkeeda bay keenay kareysa warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilka inay qaadan kariyaan sidoo kale Varane waxa leeyahay 70 milyan ayaa markaas soo galay nadii kubada cagta Shayaatin Xumar Manchester United isaguna ugu biiro ABC wadankaasi Spain ayaa sidoo tilmaamayso Varane ma diidin baa leeyahay isagu inuu nadiga ku biiro diyaar buu u yahay isagu Arnold waxa leeyahay xulka qaranka waa laga saaray beddelkiisa way ku soo darsanayaan xitaa waxa laga baqayaa ninkii Henderson ahaa nadii kubada cagta ay Arsenal ayaa dhibaato kala kulmaysan adiga Aston Villa 30 milyan bay yadoo wadataa ay doonayaan wiilka Emmanuel Bondia wiilka bay doonayaan laakiin nadii kubada cagta Aston Villa ayaa hardan adag bilowday 40 milyan bay suuqa gelinayaan bal leeyahay 40 milyan bay madaxa dul saarayaan wiilkaasi waxa la hinayay 40 kiina qaata ayaynu kala wado safkeena keena bay leeyin saas bay ugu tilmaamayaan marka nadii kubada cagta Inter Milan oo wiilka isagu u ciyaara ninka la yiraahdo Arturo Vidal ayaa ganaax lacageed ku dhacay 27 kun oo ganigaasta linka ayaa la sheegay kadib markii uu ku xad gudbay protokoolka caafimaadka wadanka Chile kadib markii korona la mamnuucay waxyaabo badan oo ku saabsan in la isu imaado iyo waliba dadka marka qayb ka noqonaya isu imaatinkaasi nadiga kubada cagta Chelsea waxay ku soo biirtay hardanka lagu jiro xidiga Ashraf Hakimi oo isagu ka mid ah xidigaha dambeedada ugu fiican casrigan isla markaana xidig ka yaabsaday dhamaan nadiida waaweyn iyo waliba nadiida wajahay Inter Milan ayuu isagu joogaa laakiin kontiga halka geeyay isagu waa ka tagay waxa uu doonayaa isagu xitaa inuu ka tago xitaa nadigu way doonaysaa laakiin 80 milyan ayaa madaxiisa la dulligay nadigii kaantana way qaadan doontaa PSG oo hadal kula jirtay laakiin wali ilaa hadda wiilka iyo waliba nadigu ma yeeshin shinin warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Chelsea oo doonaysa wiilka inay qaadato dambeedkan isagu waa wiil cajiib ah marka Chelsea baa doonaysa geesta kale waxa la ciyaaray kulan ka tirsanaa isreebreebka koobka dunida ciyaar xisaab badnayd oo Koonfur Ameerika kulamada isreebreebka koobka dunida qadar 22 ay u galayaan ayaa la ciyaaray ciyaar xisaab badnayd ayaana ahaydo Chile iyo waliba Argentina ciyaar xisaab badan bay ahayd ciyaarta inta aan la baasin waxaa xariga laga jaray markan la soo bandhigay taalo lagu maamusayo haligii xulka qaranka wadankaasi Argentina Diego Armando Maradona kaasoo isagu ka mid ahaa raggii ugu caansanaa ee Argentina soo maray taan la baasin ciyaarta xulka qaranka wadanka Argentina xidigahoodu waxay soo qaateen fanaanad uu ku xardhan yahay sawirka Diego Armando Maradona si uu muujiyo waxana kulankan uu ahaa kii ugu horeeyay ee ciyaarayaan tan iyo geeridii Maradona hadaba Argentina ayaa ciyaarta gool ka hormartay 23 daqiiqo kadib rigoore lagu galay xidiga Lautaro Martinez waxa dhaliyay xidiga Lionel Messi Messi ayaa ciyaaraya laakiin Alexis Sanchez ayaa 36 daqiiqo uu jawaabay gool iyo gool ayaa lagu kala tagay qaybtii dambe wacdarabay sameeyay xitaa Messi isagu wacdarab uu sameeyo waxa la arkay xitaa laad xor isagu birta ku dhufanay gool kale baa laga badbaadiyo bravo ayaa isagu xalay toola absolute ajeebaha isla markana fantastic buu isagu ahaa xulka qaranka wadanka Argentina iyo Chile way kala tageen laakiin barbarabay ku kala tageen gool iyo gool bal isku macsalaamay marka ciyaar unbelievable bay ahayd ciyaarta ma in saalneyno marka saas baa lagu kala tagay gudaha barnaamijka maxaa cusub aanaga intee tan kulmi doona barnaamijka mid la mid ah salaam